hotel masoore magaalada hargeysa waxaa maanta ka qabsoontay xafladda shaacinta urur siyaasadeedka horseed waxaana ka soo qayb galay munaasibadda shaacinta ururkaasi mas-uuliyiinta u sarsareysa urur siyaasadeedka horseed siyaasiyiin xildhibaane ka tirsan aqalka golaha wakiilada somaliland madax dhaqameed haween iyo marti sharaf kale waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo qayb gashay xafladda shaacinta urur siyaasadeedka horseed iyo sidoo kale toole xildhibaane ka tirsan aqalka golaha wakiilada somaliland waxaanay si isku mid ah u soo dhoweeyeen urur siyaasadeedka horseed dad badan baa islahaa waad madaxa cabdilaahi wax dambe hido dambe kuma harine siyaasadii uu ka quustay laakiin waa kadna sidii hadraabi soo degay waa soo dhawaynaya aad iyo aad baan runtii isoo dhawaynaya waxaan ku jirnaa imaga xili doorashooyin fara badano isba baryacayo iskaba dhacaya ay socdaan xagga saxiiga markaan eegana ururadan way ka dhammaan xisbiyada hadda jira way ka dhammaanayaa waqti bilaa u haray tobanka sannadood dambena haddii alla yidhaah xisbiyada la tartan ururada la tartami doona waan hubaa inay qaar soo bixi doonaan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ururkan cusub ee horseed ee ururkaas uu guddoomiyaha ka yahay nin aad sharaf weyn ugu leh dalkan iyo dadkiisaba anigu ku noqon maayo taariikhdiisii naga soo sheekeeyey ee cali guray oo saaxiibkay oo sida waxaan uga sheekeeyey dib ugu laaban maayo salaam ayaan bogaadinayaa ururka horseed iyo adeerkay cabdilaahi xuseen imaan darawal si gaar a waxaan salaamayaa ibraahim iyo cali guray cali guray ubax haalajooga si gaar aa bogaadinaa u salaamayaa cabdilaahi mar waa adeerkay marna waa abbahay saaxiibka ilaahu naxariisto marna waa aniga saaxiibkay saddexdaa cabdilaahi waa usunahay waa dadkii markii u horreeyee siyaasadii doorashada sumigii isagii cabigurimaha wax weydiiyee la tashaday waan u baarigayaa waxaan u ducaynayaa ururka horseed oo u muuqdaa urur inuu durbo kasii gudbayo oo maadaama mujaahidiinta iyo qoyaanka iyo haweenka iyo ganacsiyada dhalinyartiba ay joogaan wuxuun baa loo baahay in halkaa loogula sii dhowaado cabdilaahi halkankiisii sn waxaa ka sheekeeyay caliguray waxaase yaa muhiima oo aan ka mid ahay dadkii ku kaxaamay isagoo wasiirka dibdejinta oo halkankii labaad ee horumarinta dalka ahaa oo dalkaani dibdejintiisa xukmi maamartay ani waxaa sharaf ii ah runtii inaan ka soo qayb galo maanta xafladan lagu shaacinayo ururkan cusub ee la rajaynayo inuu ka mid noqdo xisbiyada somaliland ee qaran ee magaciisu yahay horseed aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sharafna waxay ii tahay inaan ka soo qayb galo ururada la furayo maanta ee faraha badan ee lasoo bandhigayo anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii cusbaa ee halganka u galay inaynu halkan oo kale isugu nimaadno ururada la furo weliba waxaan isleeyahay horseed baad ka ahay jidadkii iyo dariiqii kaarayaashu dumiyeen dib ma loo habeeyo dawyadii ma dhisan yihin dalka guud ahaantii ma la daawan karayaa wasiirada la doortaa dalka ma u shaqeeyaa duqayd iyo wakiiladu ma yihiin rag daacada dalkan kaanu dhalin ee dibadaha ka soo galay shuruuc lagu dabaaliyo diburaac ma leeyahay dar allee fariimahan kuwan ula dalleennow naladda iyo su'aasho jawaab aan ku diirsanno deg deg noogu soo tabi bay yidhahdeen waa dadku xaqii ay urur ku lahaayeen waa inay helaan waa inay u sumaadaan waa inay cadaalad gaaraan waxaynu qagaalada kaga bixi karnaa markay ururo xaqa oo hagaagsan oo anda baanuunba suuqa looga yeelanay dadka ee dad jira oo ninkii wax gaarsanay ee urur ku tabacay inuu mar walba ka mulan yahay ninka maanta iska soo garay waxaan leeyahay dhaqaalo geerda ayaa lagu bixin dadka urur ka dubi 500 geela hadduu bixiye bishii waxbay noqonaysaa
كتبين وحا هذا الكسوة كبكبية كتوميها ورسيا سياس كهرسيد مجاهد عجل الله حسين درول وحانو كهال الله سببها كوك اللي فاين واساسو ورسيا سياس كهرسيد علي باو عيلي تبصروا ايو عبد الله وحالك سلام على مصر مقرر ارو هنكي ايقان عليمكا ارو كان اينو كعب ابلي عني ركاري 2009 كيبان براو وركي اوضب داري أنا دي بلوغ دورني أركي أبا حسبي أنا أساسي أشي سكن هاي أيا وحن نقول نقضي وحن نقول نقضي من أساس حتى سي دي سي في عنا دمقراطية لغة تكتبين صوت عن حسنية كلوبي وعينة تاسع هو عاركي إلى السلوحي شرعيات الطب السيدي مكاوة أقوى صلي علي الركرة إلى متراجرين ومكا وقت جيدة سعي إبادو إلى الغرف رمى وصالكا متراجرين وعادي شرعية أنا حسب قام عن تطلق أبوحاق يا أبوحي مكينة وهستان ننقل لي وأبن نكي إلى نسيا إلي أنا يا إرسوا لنا حمسة الحاور كتلفيشك مضحى بنان ستار هرقيسا دهب شيل ولا كان قاعدة يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهنان كار لعقو دريكاتو وحاو هدى كوسو كردية إن مر كار لعق دريسو أدكو بحين كارتو كار كاقا بانقيقا دمان حرومها دهب شيل قارة ديرو أبكى دهب شيل واد كلاسو دقي كارتو بلاي ستور يا أبي ستور أيا كوسا لي إن ميل كستاو أدجوكتو أد لعقها سفضودو كدريكاتو sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhixdiri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobile-kiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed